السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن خيارتها هودا نقدا ونا ساي ميل كستو دافها عالم كان نقلا جان قادة سان حال كان وحرون تكو بادة استارتي في كل ايها مقالة ده هرقيسا كنا سو دوادا وروحيان ايدين كاي نيار لدى صمالي دو دكتو يقو دهان با عالم كا واركان نوا حيدين سو تمين دونان ايقو احرين محمد كوسار قضا بدا وررك ايقو قوة وينا دا وضا يالد وقت حادر كان كبقون دونتان وحكمي دا inta xisbiga mucaaradka ay wadaniga gobolkaasi Togdheer oo dhaliilay u jeediyay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Las Xanood oo cabasho ka muujiyay nadaafad darro ka jirta magaaladaasi muassasada Raxma oo munaasabad u qabatay arday dhammaystay xidhiidhka Qur'aanka Kariimka Xeer Ilaaliye ku deegaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Buleburgi ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee deegaankaasi warbaahinta reer galbeedka ayaa qaadacday guud ahaanba jabinta shir ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka ayaa dhageysanaysa dacwada baadari u gashay dalkaasi Maraykanka oo muddo gaadhaysa 2 sanadood ku xidhnaa gudaha waddanka Turkiga. Akhyaarta hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.